شر لوغا هل يا رما سياسة قبل كمدوغا انا كقب قلن قدوميها قبل كمدوغا دوقا مقالدة قال كعيو يوميد كميدا وسيرادة دولة قبلتك بنتلان ايا لوغب تاي مقالدة قال كعيو وحانا وربحين تاني نوغد دياريا وريا سومالي چانل حسن حسين حسن وحا حفيسكا قريقا قبل كا شير صحافة ديد سيو دجيرا وقوقب تاي قدوميها قبل كمودوك دوغا دقمادا قال كعيو ايا وزير كوحيجينكا وزاردة دولستا تهودا ايا قرومادا بونت لان وحاين مسوليين تاني كهاد لان حالادا سياسة ديد اي بونت لان اي مانتا gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac oo saxaafada la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee puntland amaanka gobolka mudug iyo fariin uu u diray musharrixiinta ku sugan gobolka mudug ee galkacyo ma ogolaanayna inay noqoto goob ay ku ururaan ama sida dukaafadii oo kale dadka inta qaswadayaasha ee puntland dhibaatadeeda iyo shacabkeeda dhibaateentiisa ka shaqeynaya waxa gudiga nabadgelyada uu go'aan ku gaaray in rar nabadgelyada wax u dhimaya iyo shirar siyaasadeed gobolka lagu qaban karin cidii ku qabatay in sharciga la horkeeni doono sidoo kale waxaan maanta halkan ka soo jeedinaynaa waxa la wada og yahay puntland 18kii abril inay aasixisay dastuur kaasoo lagu aasixiyay afti dadweyne kaasoo mid ka maanta gacanteeda ku jira 35 isim iyo 480 ergey oo dadka puntland oo dhan ka kooban inay aasixiyaan maalinta wixii ka dambeeyay puntland waa state sharci iyo dastuur leh qodobka 79aad ee dastuurka 35ta isim ay ansixisay 480 ka xubnood oo dibadda iyo gudaha iskaga ansixiyay waxa uu qorayaa muddada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku inay tahay 5 sano qof wax doonaya waxaan leenahay doonitaankiisu inuusan ammaanka puntland iyo jiritaanka puntland wax u dhibin qof wax diidayana diiditaankiisu inuusan jiritaanka puntland iyo nabadgelyadeeda wax u dhibin qofkii wax mucaaradaya mucaaradnimadiisu inaysan noqon mid wax dumiya qofkii wax ayidayaana wax ayididdiisu inaysan noqon mid wax dimisa waxaan kaloo maanta xusaynaa oo ka hadlaynaa beelaha la hubaynayo iyo maleysiyaanka la hubaynayo ee magaalooyinka soo gelaya mid la aqbalaya maaha beelaha dadka tignikada wataa ay ku abtirsadaan waxaan kula dardaarmaynaa inay tignikada magaalada ka saaraan inay tignikadooda gacantooda ku ceshadaan ayna ka qaadaan dadka sufahada ah ee tignikada gacanta ku haya haddii beel walba ay subayso nin walba tignika soo qaato nin walba uu magaalada qoryola dhex maro magaaladu amni ahaan mayso in wax la dilo magaalada birmageydadeeda in dadkeeda la laayo waxa fududeeyey waa hubka sharci darrada oo magaalada maraya dadka oranaya hadday 8 January la gaaro fawda samaynaynaa sida qaarkood ay kala hayeen media dowlad baa la dhisayaa waa nimaa wax isku hayn ninkii wax isku haya ha soo dhawaado ringa siyaasadda ha soo fuulo ha tartamo hadduu madaxweynaha cod kaga helo xilka wuu ku wareejinaya waxaan ku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolka mudug ammaankiisu 6 bilood sidii usoo wanaagsanaa waa la wada ogyahay dadaalka ciidamadu sameeya waa la ogyahay dadaalka shacabku sameeya waa la ogyahay dad tirayar inay ammaankeenna ka burburiyaan nin kale ammaankan burburinaya oo waxbaan ammaanka u dhimaya haddana faroolaan mucaaradaya faroolada la mucaarada maaha ammaanka gobolka mudug oo la burburiyo xasan xuseen xasan soomaali channel gaalkacyo